بسم الله الرحمن الرحيم maanta taariikhdu ku beegantahay 8 bishii Juun 2020 waxaan markii joognaa fagaaraha laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka oo ah fagaaraha lagu gubo qaadka iyo muqaadaraadka sharci darrada ee dalka soo galiya waa mar kale oo maanta u joogno inaan gubno qaad sharci darro ah oo dalka la soo galiyay laanta dhexe laanta ciidanka ilaalada xeebaha ayaa soo qabtay 4 bishii Juun 2020 ee doon uu saarnaa cayim qaad ah kaas oo inoo soo warbixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo mar walba la shaqeeya garabna taagan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qaadkaas ayaa doontii keentay waxay rahay doon kaluumaysi ah oo xoogaa doon weyn ah waxay soo u soo gali weysay marsada sidaas daraaddeed dooma yar yar ayaa lagu soo xamaalay oo lagu soo daabulay qaadkaas doomihii yar yaraa ayaa maleeshiya aagga ka agdhoweyd ayay qaadkii dhaceen markii qaadkii dhaceen ayaa waxaa ka dhashay in qaadkii oo la dhacayaan ka warbixinay ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo markii ka warayay isla markaana heegan ku 24 saac xeebaha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xeebaha ku harqanaya ayaa ka warhelay qaadkaas waa lagu baxay sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka dhalatay meeshii qoladii qaadka dhacaysay iyo ciidankiiba tacshiiris dhaafsaday si xoog ah ayaa qaadkii looga dhiciyay ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay qaad cadadiisu ay gaarayso 6 jawaan waxaan horgeynay maxkamadda awoodda u lahayd maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeer ilaalinta go'aan garsoor ayaa ka soo baxay oo qaadkaas lagu amray in la gubo maadaama uu yahay muqaadaraadka in dhowaaladba lala dagaalamayay maantay ayaa ilaahay fadligiisa wuxuu noo saamaxay ama noo ogolaaday inaan maantay barxaddan ku gubno waxaan mar kale uga digaa ummadda Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan waxyaabaha noocaan oo kaleeta ah oo ciidanku har iyo habeen ay u taagan yihiin ciribtirkooda dadka hantooda iska geliya waa uga digaynaa inay iska daayaan oo ka joogsadaan oo ka waantoobaan iyagaaba hadda khasaare isugu filan hadda kadib ciddii lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay u maraan cadaaladda iyo sharciga wuxuu ka qabo waa mahadsantihiin oo billahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kan soo gelaya qofka soo gelinaya ayaa ka muhiimsan qofka iibinaya mar hadduu gudihii soo galay oo la iibinayo la fadhiyo waxba munaasib ma aha hooyo soomaalida ilmaheeda ka biilanaysay inaan soo ciribtirno waxaa noo muhiima qofka isagu ganacsiga ka raadinayo dalka soo gelinaya inaan wax ka qabanno